Dada, Shukra lakum, Jilukurikum, Wa alaykum, Ila salam, Ya Rabbana, Ya Rabbana, Fawfilana, Dubariya. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku yaal goobo waxbarasho. Waxaan booqashaan ku tagay dugsiga hoose dhexe sare ee Ifiye oo ka mid ah dugsiyada ku yaal degmada Balcad. Waxaan u kuurgalay xaaladda iyo sida ay wax u bartaan. Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata ayaa wax ka weydiiyey sida ay wax u bartaan. Awalan, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. anigoo ah magacayga xasan xuseen xasan, kana mid ah ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe sare ee Ifiye, gaar ahaan fasalka fooman. Koley maadooyinka aad ay u badan yihiin. Aad waxaa qaadanaa 11 maadooyin: tarbiyo, carabi, asaan ingiriiska u jecla. Magacaygu waa Anise Maxamed Xasan, waxaan ahay arday ka mid ah dugsiga Ifiye. Waxaan ahay galaaska form 2. Cashiradu waxaa u fahmaa si wanaagsan. Macalinka markuu sharxayo waa ula socdaa. Erayga iga dhibaya qalin gaduud oo ku calaamadaystaa waa qortaa, si wanaagsana u fahma. Mustaqbalka waxaa rajaynayaa inaan noqdo dhakhtarad weyn. Waxaa qaata ilaa 12 maado biology iyo chemistry. Waxaa ku doortay mustaqbalka waxaa barara dhakhtarnimada ee iga saacidayeen. Dhanka kale, maamulaha iskuulka Ifiye Aways Axmed Maxamed ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u baraan, sidoo kalena waxa uu sheegay in ardayda aan awoodin waalidkooda in ay fiiga iskuulka ay ka bixiyaan ay si bilaasha ay wax ku baraan. Taasi uu sheegay in ay ka doonayaan in ay ka soo baxaan degmada Balcad aqoonyahanno. Mahadsan tihiin Asal 24 TV booqashada amaanta nagu soo booqateen dugsiga hoose dhexe sare ee Ifiye Balcad. Sulawaada, waa mahadsan tihiin ugu horeen anigoo magacayga ah Aways Axmed Maxamed, ahna maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Ifiye. Masha allah, iskuulka heerka waxbarashadiisa waa heerkii ugu fiicnaa uu marooyaa. Ardayda maadaama ay gobol ay joogaan, waxbarashadooda aad ayay ugu fiican yihiin. Ardayda kale waa lamid yihiin. Waxaan jeclaan lahayn iskuulkan aad ujeedaan maanta nagu soo booqateen waa guri kira ah. Waxaan jeclaan lahayn in kiridan aan ka baxno si aan markino aan horumar ballaaran aan usii gaarno, maadaama uu iskuulka ardayda uuna qaadan karin oo laba gelin aan ku dhigno. Maya, iskuulkan ardayda ugu horreysay oo hadda oo dugsiga saraa waa fasalka form 2. Marka arday ka qalin jibisay hadda ma jiraan. Iskuulkan waxaa la aasaasay 2017. Waxay ahayd hadafka ugu aasaasnay, waxay ahayd baahiyo jira awgeed ayaan u aasaasnay iskuulka. Dadkaas waxaa ugu baaqaynaa iskuulkan Ifiye wuxuu leeyahay qeyb oo barbaarinta caruurta lahay oo part time ah. Waxaa ugu baaqaynaa dadkaas haddii aynan awoodin inay maarkino iska bixiyaan, waxaan jeclaan lahayn ardayda ku dhaqan degmada Balcad inaan maarkino si free aan wax ku barno, haddii ay maarkino awoodaan inay keensadaan. Micnaha, anaga ujeedkeena ma ahan inaan maarkino aan lacag aan sameyno. Ujeedkeena waxay tahay baahiyaha degmada ka jiro inaan maarkino daboolno, ardadeena inaan maarkino aan wax barno, aan jahliga ka saarno. Waa muhiimadeena anaga u aasaasnay iskoolka, ma ahan inaan maarkino anaga faa'iido doon aan nahay ama faa'iido aan ku raadinayno. Inkastoo aniga aan ku jirno guri kire ah, haddana waxaan jecelnahay in baahiyaha degmada waxbarashada aan daboolno. Ardaydu iskuulaadka marka ay dhammeeyaan, waxa ay safar ay u soo galaan in magaalada Muqdisho ay wax ku bartaan heerka koowaad ee jaamacadda. Yuusuf Maxamed Yuusuf, UNU, Asal 24, Balcad.